qabyaaladeen waxaan qabsaan idin sheegaynaa doorashooyinka markay timaado. Dad baan doorinayo, dadka qabyaaladi bay aad u aaminsan yihiin. 10,000 cod baan nin isa soo daba taagaya qof ogay kanaan wadanaa. Hadduu doono maba miyir qabo, hadduu doono maba garanayo waxa laga hadlayo, hadduu doono waaba shaydaani oo wax khayr lama wado. Laakiin 10,000 cod baas baa soo daba taagaya. Adan hadalka iska dhaafo anaga keenaya cod ma doonaysa masaan kala tagnaa. Deminta wasariya xaaran maxamed iyo ninta warsanaya oo yaa kulli ibaalada hayaa oo daasada wareegaya kaa doore igu rid waa kugu rid meelaha ka qaadaan dhalinyarada. Haddii aan diiyo, haddii aan diiyo xisbiga iyo wixii awoodaba u dhacaya markaa doortana isagii baanu isqabsanayna ilaan meel ma wada socone oo mabdaa isugu anaa anaga qabeelad baan isugu nimidee annagii baan qunta isla gelayna. Mashkaladda mujtamaceenu leeyahay baan u kalifaya dadka qaarkii oo la dooranayo ama la qorayo doorashada xisbiga maaha. Hadday dadku mabaadii isku aaminayaan oo mabdaa loo eegayo oo sida maalinta 6-dii la joogay shuuriye cunreena la qaadanaya ilayaana wadi kara dadka ahlulxilli walcaqd ee ilaahayna ka yaabay dadka waxu taraya waanu soo saari lahay. Laakiin doorashada anagu marihinde caraantu bulshada ay ku noqonaysaa, caraantu Soomaaliland codbixiyaashay ku noqonaysaa, oo ah qofkay dooranayaan iyo qofkay xagga hore keenayaan inay marka hore soo shaandheeyaan oo u arkaan mid qaran isaaya inuu yahay oo alla ka cabsiga oo shaqaynaya oo waxtaraya ee ahlu noqon mid shaydaanaya.